بسم الله الرحمن الرحيم دهور نمو واناكسان اخبارات كرهيديو كلمية مانت ايدين هايانا وحا اوغو اوين وسير كمالية دا او مانت ديقنين او ديري شركة ديدي اني بحيان عانشور تدالكا قيمة ديارة ديدو للا يكتاح ابنا كترسان الشباب او لشيقاي اني قاديد كمريين قبل كقدو حيصد او دحيصة مسوليين تمامل كدقمة بار دير او ولي تاقن يبنان بحكا سعودة دقمة داسي ciyaar kubadda cagta oo dhaxaysa xulalka Soomaaliya iyo Eritrea oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM oo weerar ku qaaday fariisin ayaa Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulama isdaba joog la leh xildhibaanada maamulkaas. Soomaaliland oo ka hadashay digniin ka soo baxday dowladda Ingiriiska. Baarlamaanka waddanka Britain oo ka doodaya qorshaha xiga ka bixitaanka midowga Yurub. Iyo qarax ay ku dhinteen in ka badan 20 ka tirsan ciidamada kacaanka Iran oo dalkaasi ka dhacay. Intaas waxa ay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa imikana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhameystiran wadajir waxaa idin kugu waramaya duhurkan Umar Xabeeb Nuur iyo anigu Xawluul Cubeyd warka waxaa soo saaray Cali Ibrahim Cabdullaahi taariikhduna waa 14 bisha 2aad sanad 2019. Marka la duhurnimo wanaagsan wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah digniin ugu diray shirkada diiday inay bixiyaan canshuurta dalka Ahmed Maxamed Ibrahim oo kulmiye ka tirsan ayaa warkan faahfaahintii sheegaya shirkan jaraayada uu ku qabtay xafiiskiisa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin ugu diray shirkada ganacsi oo ku sheegay inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho isla markaana gaaraya tiradooda ilaa 20 shirkadood shirkadahan ayuu ku sheegay wasiir Beyle inay diideen bixinta canshuurta dawladda muddo uu joogo wasaaradda maaliyadda iyagoona ka dhaga adeega mar waliba amarada dawladda ay ku aadan bixinta canshuuraha haddeenan bixin ayuu raaciyay hadalkiisa inaysan ku ganacsan karin gudaha magaalada Muqdisho taa beddelkeedna ay taajinayaan sharciga si loogu gudo ogaada dad iyo Soomaali 20 canshuur bixin ba jira oo kabaniyo waaweyna oo anagu inta halka aan joogay aan kanba bixin oo dad baa mushtariye ah marka anaga u mahad celinayna 10 canshuurta bixinaya oo halka noo saaran yihiin waxaan ku tala galsanay waxa weeye qof oo ayar iska ganacsan kara oo hadba koona mari karo halba meel ku dhuuman kara inay dhacdo miyay ugu shil xaraan weeyaan inay dhacdo moobay dood baa noo socota wada hadalla noo socda wanaag baan wax ku wadnaa wanaag baan wax ku wadnaa waxaan rabnaa dadkaasi inay message-kayga fahmaan dalkan qofkii cashuur lagu leeyahay uu bixi nalana xisaabta maanta laga bilaabo cashuurka bixinaysa dukaanka uu furanayo ma jiro business kale uu furanayo ma jirto waxaan rabnaa waxa weeye inaad cashuurta iska bixiso dadka doodu noo socoto halka ay noo marayso waa ogtihiin idan magacaabi maayo laakiin next time halka aan imaado wallahi waa idin magacaabaya waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed in cashuurtii diideen waxaan markaa leeyahay ilaahay baan idin ku dhaariyay waxay cashuurileed ku leeyahay iska bixiya haddii kale sharciga ay noo dhaxeeya halka yaala dhinaca kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in magaalada Washington bisha Abriil ay soo socota lagu qaban doono shir lagu go'aanadi doona geedi socodka dhinaca xafiiska Soomaaliya intaa kadibna Soomaaliya loo furi doono deeqaha loogu talagalay balse imikadan ka xayiran bilaha soo socda March bisha 3aad iyo bisha 4aad waxaa la isku imanayaa go'aanadkii dhinaca xafiiska dariiqii 3aad Washington DC waa la isku imanayaa waxa weeye imtixaankii ugu dambeeyay ayaa sixdiisi la galayaa waxaa kala shirka garab socda arin kale oo article 4 la yiraahdo oo qolada IMF-ka ay sameynayaan oo aduuddu Soomaaliyeen la eego deen cafisku waa wax siyaasadu waa wax dalka halkaan adduunka kaga jira waa wax kale duuduub ahaan in Soomaaliya la yiraahdo halkay taagan tahay ayadoo adduunka la garab dhigay Soomaaliya halkay taagan tahay waxaan filaynaa taa inay ka soo baxdo in la yiraahdo Soomaaliya diinta ideenta laga cafiyo waxaa kaloo filaynaa in la yiraahdo Soomaaliya ha loo furo inay lacagaha deeqda ay helaan ee faraha badan leh ee inaga xaniban in la noo soo daayo inay ka soo baxdo ayaan doonaynaa waan ka xumahay mar walba inaan deynta ka hadlo waan ka hadlayaa lacag badan oo yimid iyo dalkii oo dhisma bilaabmaya oo waxyaalo badan socdaan laakiin aad baan soo fiicnaan in dakhligii kordhay ugu dambeyntii wasiir Beyle ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku filan tahay bishii lacag gaaraya 20 milyan oo dollar Mareykanka si ay ugu gudato howlaheeda balse ay soo gasho lacag gaaraya
4.1 million kaas oo 8 million ka mid ah la siiyo ciidamada qalabka sida ee dawladda Soomaaliya halka 6 million ay soo hartana loo yaryareeyo ku jaangoynta hawlaha dawladda iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka sida uu hadalku dhigay hay'eeshe arintaasina aanan loo dulqaadan karin ayuu sii raaciyay hadalkiisa hadii aanan la heli karin lacagaha dawladda ay u baahan tahay ee 20 million ah wararka ka imaanaya degmada Baar dheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in maanta halkaas ay ka taagan tahay xisad u dhaxeysa maamulka degmadaasi xisadan ayaa u dhaxeysa gudoomiyaha degmada Baar dheere iyo ku xigeenkiisa waxaana ay ka dhalatay go'aan uu shalay ku shaaciyay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubaland Maxamuud Said Aadan kaas oo ku aadnaa kadib markii gudoomiyaha hore ee Baar dheere u magacaabay gudoomiyaha si loo xaliyo khilaaf muddo taagnaa asaalte waxa taasi ka caroday ku xigeenkiisa gudoomiye ku xigeenka oo ciidan wata ayaa shalay la wareegay xarunta degmada dhanka kale waxa maanta magaalada Baar dheere ka dhacay barnaamij rabshado wata kaas oo ay dhigayaan dadka shacabka ay ku dhaqan degmadaasi iyagoona ku dhawaaqayo erya ay ku muujinayaan khilaafka ka jira degmada Baar dheere ee gobolka Gedo dhinaca kalena wararka ka imaanaya isla gobolka Gedo ayaa sheegaya in duqeymo diyaaradeed lala eegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay gaadiid ku marayeen gobolka Gedo gaar ahaan meel u dhow Cilcade faafaynta warkan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Shamis Xasan Haaruun diyaarada dagaal ayaa waxay duqeymo ka fuliyeen deegaanka Cilcade oo ka tirsan gobolka Gedo duqeymaha ay fuliyeen diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay inay la beegsadeen gaadiid gaaraya ilaa 3 kuwaas oo ay sarnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab sida ka yeenay inay u xaqiijiyeen saraakiisha amniga waxay saraakiishan oo sheegeen inay ku dhinteen 13 ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo ku wajahnaa deegaanka Buusaar oo ka tirsan gobolka Gedo iyagoo ka soo baxay deegaanka Cilcade isla gobolka Gedo wararka ayaa intaasii waxay ku darayaan in sirkaal ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsana gobolka Gedo dhaawac ka soo gaaray duqeyntaas sidoo kale waxaa jirtay in Al-Shabaab aysan weli wax war ka soo saarin ee la xiriira duqeymaha ay furiyeen diyaaradaha dagaal oo inta badan laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa waxay duqeymo ka geysteen qaybo ka mid ah gobolada dalka ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ciyaar u dhaxeysa xulalka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waxa ay ka dhici doontaa magaalada caasimadda ee Muqdisho haddaba maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya Maxamed Shuriya Nuur wariyaha sports ka ee radio kulmiye ayaa warkan eegaya Todobaadka dambe ayay ku soo wajahan yihiin Muqdisho kooxda kubadda cagta Eritrea ee ka yar da'da 20 sano Uljeed keymashiyooda caasimadda waxay la xiriirtaa kulan saaxiibtinimo oo ay la qaadan doonaan kooxda xidigaha badweynta lagu naaneeso kuwaas oo iyaguna waqtigan diyaar garow xoogan ka wada garoonka jaamacadda ee ku yaala degmada Hodan ciyaarta dhinacyada ayaa u qorsheysan inay ka dhacdo garoonka Banaadir ee ku yaala degmada Cabdul Casiis ee gobolka Banaadir doorka ugu weyn wuxuu u furan yahay taageerayaasha kubadda cagta Soomaaliya kuwaas oo burburkii kadib dhaayahoodu aysan qabanin qaranka Soomaaliya oo qaran kale ku marti gelinaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho Cabdiwali Colaad Qanyar Gaatamo oo ah golahaaye hore oo qaranka Soomaaliya iyo kooxda Banaadir Sports Club waqtigan ku jira liiska macallimiinta u diiwaan gashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo la hadlay barnaamijka talawadaha qaybtiisa ciyaaraha ayaa daboolka ka qaaday jiilkooda fursada aysan helin hase ahaatee hadda ay haystaan jiilka kale ee kubadda cagta Soomaaliya waxaan leeyahay horta hambalyo jiilka hadda soo koraya ee helay in ay qarankooda ku ciyaaraan dalkooda hooyo calankoodii taageerayaashoodii ay helaan wallahi waxaan leeyahay nasiib la heli karo ma ahayn anaga ma soo helin burburkii kadib anaga waxaan nahay qarankii burburkii kadib alxamdulillah home keen wuxuu ahaa Djibouti oo maaragtay runtii waa umad cilina laftigooda waa gurigeenoo kale walaalaheena waaye hambali ayaga laftigooda waxaan leenaa mahadsanahay aad u mahadsantiin waayo haddayna ayagu ahayn anaga home waan weyn lahayn Kenya home noo noqon lahayd marka home inuu noqdo wax ka dhibaata ma lahan Djibouti laakiin waxaa ka sii wanaagsan markaad gurigaaga ku ciyaareysid oo ii maaragtay ciyaartoydii ay daawanayaan taageerayaashii dalka waa arkay anaga horta sports marka Africa la dhaho waa kaga horeynaa dhinaca taageernimada xulka Eritrea ee ku soo wajahan Muqdisho
sida guud qaabkee ayay u ciyaaraan kubadda cagta marka la gaatamo Eritrea runtii hataa way ka baaqataa markii CAF iyo CAF laga qayb galay ama bariga bartamaha Afrika oo kale badana way ka baaqataa I think moogi waxay sababtay ugu baaqato kulli aniga CAF ma Eritrea hal mar waxaan kula kulmay meel lahayo Zanzibar macallin ajnabi ah waday dad raf game dheelo wa dad game code game raf game dheelo ayay yihiin markay ay ka qayb galayaan wallahi waa ku sheegay qayb qaab waxay u dagaalnay u dhilan kubadooda ma istaagaan toobarkooda hayay waaye way soo diyaarana kulli hadda marka la dhahayna marka meel ayaga banaanka badana ma aadaan mana jeclo hataa meel badan ay ku gooyeen waa taa ogtahay Uganda kamid ah 2012 Uganda ayagoo yimid aanay ku gooyeen marka safarka banaanka kuma wanaagsano fariinta ugu dambeysa uu diray Cabdulle Culad Qanyare Gaatamo ayaa maalintii calanka oo kale in uu noqdo garoonka Banaadir kolka ay halka isku wajahayaan xulalka Soomaaliya iyo Eritrea wuxuuna ku celceliyay muhiimadda ay leedahay taageerayaasha in wadaniyadoodu ay halka ku soo bandhigaan deetana ay garab istaagaan ciyaartoyda hilka waa qaranka Soomaaliya haddaa tahay taageere kooxeed maxaa soo qaadin jirtay calankii ama kooxda ama astaanta lagu garnay waay marka hadda koox ma taageereysa waxa taageereysa qaran qaranka marka muxuu leeyahay miya kooxdii calanka ay lahayd maya calankii baluuga ahay soo xiro calanka gacanta ku soo qaado koofi haddaa soo gadan karti soo gado funaanad oo calankii ah soo qaado an inta safar laha haddaa tahay taageero dhaba oo qaranka Soomaaliya insha Allah waxaan ay u baahan yihiin inay dadkaas oo dhan oo soo baxay inay adii ay ku soo baxeen ayna kaas sugayaan waxay farxad kula laabtaan waddankoodii maanta iftiin soo galay iftiin fiican la helay qaran kale la ciyaarayo waa wax wanaagsan marka adii isku qaado inaad responsible ka dadkaas oo dhan calankii aad garabkaaga maaragtaa wadnahaaga bidix uu saaran yahay qarankaagii maaragtaa ciyaartoyda oo dadka ku taageeraayo hataa inaad tusisid inaad tahay nin national ah nin qaran ah inaad tahay laakiin haddii aad qarankaagii gurigaaga lagu ciyaaray haddana maaragtaa waqtiga soo maara ay ilaalin weysid haddaa ilaalin weysid fire play ajar laftigeeda oo qofka kaasoo horjeeda lagu maaragtaa oo dhaawacmay inaad bixin kartid asaga istaajin kartid because adaa homekii ah soma marka ciyaartooyda waxaan farayaa first waa discipline waa ogahay inay yihiin dad disciplinaati ah because niman disciplin lahayn garoon ninka wacanaa ma leh nin xero gashanaya ma leh laakiin xamaasada ama dareenka xaaladu wuu bedeli karaa xaalad waa bedelmi kartaa marka waxaan leeyahay mar walba ha la deganaado ha la tuso in Soomaaliya ay joogaan ciyaartooy wax gal ah horumar leh lana tartami karo ciyaartooyda adduunka kale inay la tartami karaan inay joogaan inaad tustaan hadday fire play dhacdo ay bixisaan macallinkiina ka warqabtaan wixii oo idin soo fareyna si wanaagsan u qaadata insha Allah taala qof walba oo Soomaaliyeed ayaa sugaya masraxa ciyaaraha Soomaaliya oo markale lagu martigelinayo mid ka mid ah kulamada saaxiibtinimo kuwooda ugu xiisaha badan tani waa ciyaar dhex taala Eritrea iyo Soomaaliya Soomaaliya ayaana martigelinta kulankan iska leh kulankan kadib waxaa la sugayaa Djibouti codsiyo kale oo wadamo ka yimaada ayaa la sugayaa kuwaasoo iyana ay ku dalbanayaan inay ku ciyaaraan gudaha magaalada Muqdisho waana waxa kaliya ay u oonqabeen baahda ciyaaraha dalka Riyaha Sportiga Radio Kulmiye Shuuriya ayuu ahaa oo noo soo koobayay ciyaarta la filayo inay xulalka kubadda cagta Eritrea iyo Soomaaliya dhawaan ku dhex marto magaalada Muqdisho sida uu ku soo warramayo wariyaha KNN uga soo warramo gobolka Hiiraan Cismaan Aadan Caraysna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen duuleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Jalalaqsi Mire Xuseen Siyaad oo qadkii isgaarsiinta aan kula xiriiray ayaa warbaahinta kulmiye u sheegay in dagaalku ahaa mid weerar ay ku qaadeen fariisin ay ku lahaayeen deegaanka Xagar Lugool ee dhanka galbeed kaga toosan degmada Jalalaqsi sidoo qadkii isgaarsiinta ugu xaqiijiyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi Mire Xuseen Siyaad dagaalku waa ku dhacay sabab Xagar Lugool iyo tuulada Qurac Jablameel u dhaxaysa waxa uu dhaxay Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda ee militariga Soomaaliya iyo
من حسين سيادة يا وحوي الشيء إن قرشا عدم الدولة فلها كسوماليا يكون مسوم وياي إن أولجلا إذا بجوا أيكو قادان دكان هذا الشباب يكجس سكانين دكما الجلالكسي والله قرشا عدم وياي أنا بديت كمال كست إسكون روسيا أنا الله قرشا هنا الدقي هنا أبتدى أنا لين أورنا ugu dabaqayno dibaasayno sida shacabka uga nabad gelinaya falkeeda ka shaqeynaya ma markii ugu horeysay dagaal madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilibanada maamulkaasi waxa uu la leeyahay kulamo isdaba joog ah kuwaas oo laga hadlayo ansixinta wasiiradiisa عمر محمد صومان وركن هاي نوفا فاهيو مدحوين سعيد عبد الله محمد دنيا يا بلابي إن عدك كالسوني ذا أورا ذي حبناها قولها وسيرة ذا مامل كاسي أدوان وككدوان قي مدحتو يذا مقادة قروة سعيد عبد الله الدنيا يا كل مكة لقرقارة وحول قاضنا يا حل بانا ذا برلمان كمامل كبنتلان يحبناها قدون كسراء مامل كاسي كلن كيو قدام بيه مدحتو يذا مقادة قروة كرد حمري مدحوين سعيد عبد الله دنيا يا قدومي عبد الحكيم محمد أحمد دوبة دهروت وحايكا قوض حالين سيدي لوم المرين لها يسلامر كان عدك كالسوني له لوسين لها حبناها قولها وسيرتها يدوان وصوما قعابي مدحوين سعيد عبد الله الدني مسؤولين توقوص الرئيس مامول كبنتلان ايا اسكو افقرتي ان وزيرتها اللي هرقين دونو بارلمان كمامول كبنتلان سعودك كالسوني ذا اي اوهلان وعنا هدي عودك كالسوني ذا اي بارلمان كبنتلان اي اوسيان وسيرتها عصوبة سيتو سوق ذا قلي دونان واجبات كقران يدوان لوصوما قعابي سكستبها هاتي وسيرتها وصوما قعابي سعيد عبد الله الدني او ان كبذن كنتن حبنود قاري ايا لفل ايا ان دوان اي سر رسمي اهوله ذو اي وبالابان كدب مركة أي عودك كالسوني دا أي كهلان حبناها قدون كسراء بارلمان كمامل كاسي كولن كيو قدن بيه اللي بانا دا بارلمان كمامل كبنتلان أي كوياشين حارون تقولها وكلا دا مقالة دا قروة أي وحي يسكو راعين إن هل مرسيد دوب دوبا لو أنسحيو قولها وسيرة دا عصوبة وصومة قعابي مدحوين السعيد عبد الله الدني أدبا دوما حسنتهاي عمر صوماني صومالي لان أي وحا أي كهذا شيء دقنين kaso baxday dawladda ingiriiska taas oo ku saabsanayd in ma in muwaadiniinta u dhalata waddankaas ingiriiska aysan u safri karin deegaanada Soomaaliland Cali Salaad Cilmi ayaa warkan faahfaahinaya wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diiri oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay hadal lawaan kasoo baxay dawladda ingiriiska kaas oo ku adan in muwaadiniinta ingiriiska aysan u safri karin deegaanada Soomaali iyo Soomaaliland waxa uu sheegay wasiirku xigeenku in digniinta ka soo baxday dawladda ingiriiska inay tahay mid ku kooban oo kaliya isla markaana ay qusayn xukuumadda Soomaaliland sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dawladda ingiriiska ay ka fiirsato digniinada ay soo saarayaan arintaas dawladda ingiriiska xusaysaa iyaga dadku waxu sheegay laakiin xaqeena dadna wad galiya inoo ognaa ma jirto la yaab ma laho marka deer dharaar oo baxmar way geeyo walba maray ka dhacayaan ama labadii saddexdii cisho mar garax ka dhacayo inay dadka u digtaa ah kulama yaabe laakiin dhageyna kulay wayash weyn raaciye hargeysiye barbare mooyane laakiin dad wax iyaga u xusay waxaan leenahay dawladda ingiriiskana dadku ugu digniinta isiinaya hadda laba dal baan u qalanahay waan u kala gadsanay inay de halka yara fiirsadaan taasan anuu iyaga soo jeedin laha laakiin dawa arin iyaga u taala dhawaan ayay ahayd markii war ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska lagu sheegay in muwaadiniinta Ingiriiska aysan u socdaali karin deegaanada Soomaaliland marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbere oo ay sheegeen inay tagi karaan warka dhuhur ee radio kulmiye ayaa la socota baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa ka doodaya tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono kadib marka Britain ay isaga baxdo midowga Yurub dooda ay yeelanayaan baarlamaanka Ingiriiska ayaa ku soo beegmaysa xil ra'iisul wasaaraha waddankaasi ay isku dayayso inay heshiis afgarad ah la gasho asxaabta mucaaradka ee ka soo horjeeda maamulkeeda ra'iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa dalbanaysa kana dalbanaysa baarlamaanka in xal waara laga gaaro heshiiska ka bixitaanka midowga Yurub oo ay goor si horeysay ku diideen inay meel mariyaan
madaxweynaha guddiga midowga Yurub Donald Tusk ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in 27 dal ee ku harsan midowgaas ay ka warsugayaan in qorshe cad ay la timaado London. Britain ayaa lagu wadaa in 29 bisha May ay isaga baxdo midowga Yurub iyadoo cabsi weyn laga qabo in UK midowgaasi ka baxdo iyadoo aan la gaarin wax heshiisa. Hawa ugu dambeyntiina sida ay ku warantay warbaahinta dalka Iran, inta la xaqiijiyay 27 ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iran ayaa dhintay kadib markii qarax ismiidaamina la beegsaday gaari ay saarnaayeen. Ciidamadan ayaa maraya markii qarax ismiidaaminta la beegsanayay meel u dhow xadka ay Iran la wadaagto Pakistan. Mas-uuliyadda qaraxa waxaa sheegtay kooxda lagu magacaabo Jeysh Al-Cadli oo weerar ka geysta gudaha dalka Iran. Kooxda Jeysh Al-Cadli ayaa sheegto in ay u dagaalamayaan xuquuqda dadka sunniyiinta ah ee ku sugan gudaha dalka Iran. Afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iran ayaa sheegay inay ka argoosan doonaan kooxda ka dambeysa weerarkan.